كلهم بلارن وسوق من قابية مامل كقبل كسول ولا جا قاعد لا يصير لا أتكلم لأن بتقلي هذا جوز قبل كسول يا الوقت بتي مقالة الله سعنوت أنا كلهم كاسك السوق بقرع وقالي يا وحجرت ولا ما أنت تبش يجين إن بتقلي هذا وحتر وتعب بشدة ديجان كا قرأ جامع قرأ إسماعيل تعالي يولي بسلطان مصطفى أوسد يا اللي بدأ دون حصي وحتر كا إن بتقلي هذا ولا ده هاي بشدة ديجان كا سيد الله شاقي كلهم كانوا حداري هاي نبدا جوالكا يشاغوين كبريان كسون ونغنيا بيلاها ولا لها ودتيغا نسكتيغانكا سيد الله يوتيغا انا قلت لك تاني جنا هوي راتي ولا يدو صا تبي دور يا راتي بل نيلو حلنا اما كيف كرنا اما كيف فعلنا القاب كي او شايدا اللغة او قلها نوغو كرباي سيسنا سيد الله سعطان dad fara badan olaadaas way taagneen dad fara badan waa ku dhintay hanti fara badan waa lagu waayay dad kale waxa taa iyaga aan ahayn oo ama nabad doon socday ama hadii ay ku rooyo ka shaqeynayba xataa ku waxyo looba qaar ay ku dhinteen ugna waqti adagna waa lagu jiraa waqtigi maanta la istiil lahana maaha saad la socotaan muddo 13 koor waxba dhacay hadan si la soo sheegay wararku sheegayaana waxba dhacay horta waa nasiib darro weyn in markasta wax macna daraa dhiga dadka lagu daadiyo waxa maana wax la soo sheegay qaraad yar galiyo laga wada hadlaya abaarayna haysta aladaayna haysta wala garan karay wax meesha jira waxa jira waa lagu dhintay aladahan wax guud gaaray ma hayo gobolkan waa uu ragaajiyay waliba dad beeladadu waxa maana ya ugaashu in badan ka wada xaliye wax li kartaa ma tarax markii dhamaan gobolka sool ya ciiska ki xigtaan waxaatiin labadii wada dhashay ee isku albaabka ee isku urida hadaan rugaanahay ceelbaan u kala qaxanay oo kala qaxayna idinku heli miisaano isku baraag baa jirto haddaydan idinku colaad ogaan oo isu naxariisan cid in ilaahayna inay naxariisan ma jirto haddaydan idinku marka hore tacuudkiina waxaa la yoomadii nabi muuse ayaa abaar la ku salay nabi muuse u duceeyay nabi muuse ilaahay u toos u lahad jiray ilaahay baa u sheegay wuxuu yiri mid buu ka qolaad qaba dhexdiina ku jira ilaa uu kaas oo fidmooday ilaa uu fidmada ka noqdana waxba laynu shubi maayo ninkii baa dadka kan labada reer ah intii caqliga u saaxiibka ahayd ba caqligii laga siibayo shaydaan baa u taliyey ma odhan karno wax caqli leh baa ku jira saaka waxa weeye nabaddana diyaar uma aha colaad bay u diyaar garoobeen xumaan bay u diyaar garoobeen dhammaantood intaa inala fadhida iyo inta kaleba waxay doonayaan inay islaayaan oo dadkana laayaan oo masaakiinta dhexdooda ku noolaayaan baharar same iyo khayr cabdi nabadda diyaaru ma aha kama soo go-in weli waxaa ku jiraen qaraac baa kaga jirta inay dagaalamaan weli iyaga intaasaan ku dhaafayaa waxna weydiin maayo nabaddaan ka shaqaynana odhan maayo hadday diyaar u yihiin nabaddu oo labadooda reer ay ka soo go-do oo dadka caqliga u saaxiibka ah ay diyaar u yihiin inay nabadgelyada ka shaqeeyaan waxa weeye yaa islaam ay odhan lahaayeen dabeedna innaga ugu soo horrayn lahayn dadka ilaahu qoysnimadoodii tus ilaahu dhalashadoodii tus ilaahu shaydaanka ku dhex jira ka dhex qaad rabbigeedo ilaahu waxaanu kaa baryaynaa shaydaan baa ku dhex jira shaydaanka ku dhex jira ama shaydaanun isi ha ahaado ama shaydaan dhaba ha ahaado ilaa ku dhexqa aqoonyahan ee xatarisa irmaasato waarnaysa iskaga tag buuri war nin aqoonyahana oo madaxa oo caaqil ah oo aqoon la bidayo oo xumaan samaynaya meel loo dhaafaa ma jirtad dadku oo dhan hadduu isu tago uliyaa aan nabad keenno oo ayaan khayr cabdi ka go-in ama baharasama ka go-in wallaahi nama heshiisiin karno aan runta sheegno oo ilaahay ka baqa oo nabadda qaata oo qoriga waynu is ognahay wiilka yar ee jirida ah ee xabadda sita hadduusan saanad helin oo dhaawiciisa la dawayn oo aan qoriga loo iibin oo aan la sheegin oo meeshuu gala aan la ogeyn oo aydan sheegaynin haddii waxa la yidhahdo runi sumaynna sheeg waanu leenahay
تياد قادتين أنا هدانو نهي بياشا تشنكر ويني لابد عبيلو هدانو نهي وانو تشنكر ويني وحسك غبن كر ويني نباد حدن كر ويني وحبا غبن كر ويني هدات لا ويني تالينا إنا يدن وزولو وينينا وحوي عران تواقع هذاني وعلي يلي أدوا متكوك تالا إيو مدلو قطره حن ما لينا يا مدة نظر نروق يا ضينا يا دوام دكوا تالا وحن إلهي وقبر يا وح وناجا إنه إلهي كأقبلون ينيد صالح هل كان ويا ما دينه مثل حدا وأنا أقوم هاد علينا يا ده وح لي نينكا هذا البدن هدوك هوري وحكومة هم بيو هذا الكي عنان يا وح والبا أضياشي يا عقاشي يا حجرت كي بيوري وهل كان كشيء جاي أرنت أن رنتي وقت بدن بيتاجنيد وين سوتشي تنتي رنتي اسمه ده واي جلان مدن ويفرديين een anaga la fiirin waa qaadanayna dhalisha ah hawshi arintii waa dhameey weydeen ilaa yihiin maxay tahay colaada hadii markay dhacdo hadaan la xakamayn oo sabir iyo dulqaad iyo xakamayn iyo odayn laga qaadan kulli labada reer waa heshiinayaan goor xeer iyo fandhaal dhaceen oo wadaama isku qayeen bay heshiiskaasi dhacaya waynu soo aragnay oo si practical baynu soo aragnay reeraha waxa weeye intee laba iska direen la isugu yimi qaarna ay markii ku kala samreen qaarna ay diideen iyagoo 150 intay isu yimaadaan gacmaha is qaadeen oo waxa weeye ay ku kala samreen waad ugu culaadii Umar Maxamuud iyo Maxamed Garaad dhex martay iyo dadkii halkaa degenaa waad ogeeyeen maalintii laba ugu horeysay anigu nin dhalinyaro baan ahay oo Garaadna ma ahay markaa waa wan maqnaa laakiin ragii galaba joogay ragii maalinta baraagta ka garnaqay hawsha yar ee dhacday markii la isu joojin waayay anigu gartii ugu dambeeyay baan joogay oo sagaashan iyo lixnin baan fagaar naqnay ma maalin walba waxa weeye dad masaakiin oo meel maraya la iska leenaya maqaaxiyaan la isugu soo gelaya dhul mahantaad eedaynaysaan iyo fuqushini weynu is ogna halka waxa weeye dhowr bood baa la fadhiyay waxaan eedahayno laga faa'iiday ma jirto hadii maraykaniidiin yimaado ingiriisiidiin yimaado nabad idinka keeri maayo ilaahay aan ka baqno waxa weeye colaada idinka wada idinka wada way inamadiina wad xukumi kartaa haddii idinku raali ka ahay.